ومر كله يو وقتي كله هي موقال عصبه وقدبنا يدعده وقب كوه ديغانة دا سوماليدا دعدادنا مدل لغة شوغو سدح يوتوبان عالم الكاد عدي قبل دا باريغا سوماليان غارهان ديغم دا بران اي قبل كاسناك يا وحاي كود عدي هو يا سوماليات ورد شاي توبان عرورا تاسيو وقستي كوفسي مسؤول اما بشخصي حساند وطا هذا با دعدادنا يا وحاي كد عدي مغالة دا بران وحانا قستي كوفسي غاسي برسابka gobolka Sanaag u qaabilsan maamulka Puntland kaasi oo muddo 13 calama laga joogo kufsi u geystay haweenay dhashay 10 caruur ah haweenadan oo lagu magacaabo Faadumo Cali Saciid ayaa sheegtay in kufsi iyo fool xumo sharaf dhac kulan maayay oo geystay gudoomiyaha maamulka Puntland ee u qaabilsan gobolka Sanaag Cali Xuseen Cali Soomaali haweenadan oo warantay mid ka mid ah wartabayaasha degmada Badhan ayaa mid mid u taabatay dhacdada iyo kufsiga uu geystay gudoomiye Cali Soomaali waxayna sheegtay Faadumo in gudoomiyaha xafiiskiisa ugu tagtay waqti casr gaabow magriba taasi oo sheegtay in waqtigaasi kaliftay markii ay tahli kari weyday nolol maalmeedka qoyskeeda isla markaana ay shaqo u doonatay xilli waqtigaasi ku horeeyay taasi uu sheegay inuu la soo hadli doono waqtiga uu shaqo helo waxaana gudoomiye Cali Suleeban waqtigaasi la soo hadlay Faadumo Cali Saciid isaguna uu kula balamay goobta xafiiskiisa Faadumo ayaa waxay sheegtay waqtigaasi markii uu la soo hadlay in ay xafiiskiisa tagtay balse ay kala kulantay dhacdadani waxayna sidoo kale haweenadani Faadumo intaas ku dartay in waqtigaasi xafiiskiisa Cali Xuseen gudoomiyaha gobolka Sanaag u qaabilsan maamulka Puntland oo kula sugnayeen ilaaladiisa waxana ay si weyn u taabatay Faadumo qisada ay kala kulantay iyo dhacdada kufsigani waxana ay een soo dhawow een walaal een Faadumo Cali een damcan waxaad noo sheegtay inaad tahay een qof dhibana ah oo ku geystay dhib een soo dhawow een walaal een Faadumo Cali een damcan waxaad noo sheegtay inaad tahay een qof dhibana ah oo ku geystay dhibaato gudoomiyaha een gobolka een Sanaag een Cali Xuseen Soomaali een dhibtaas oo noo sheegtay in magaalada Badhan ka dhacday haye walaal assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan Faadumo Cali dhibtaas waxay gaadhay 13 shaqo oo saaran gudaha gobolka shaqan ka dib ururayay baan goor maqriba wii soo waayay waraaqaha soo qaaday kaalay waan gartay hadaan meesha ugu tahay ardayashii sadexda la joogay waan gartay hadaan macnaha qolkiisii galay oo aan qolkiisii u dhex fariisanay waan kuraasi waraaqay oo laba warqadood teeb garaacay midna ku jirto makiinadii waan gartay waantay ugu soo jeestay waxay ugu yiraahdaa leh waxaan ka rabaa inaan iyo sheekaa oday yarana waan ka rabaa walaal een Cali Xuseen Soomaali baa ku yiri haa waan gartay hadii uu saay ugu yiri waxaan ku roodo wad khaldunta inaad aragay ay ugu khaldunay waan gartay waan sheekaa oo kaasi suumaa inaan imane aad aw sari waday damay waan gartay adiga sida lay sheegay waxa tahay qof xaas oo murwa oo caruur iyo oday leh anigu 10 dal baan ahay haa ilmaha caruur kaga weyn waa 17 jir waan gartay waan gartay gacanta bixi hadii ugu dhagay waan qabsanay waan dagaalamay dagaal fara badan baan dhex maray dhulku ugu dhistay halkaan xabada uu iga dhistay baaskooladii oo sida uu iskuul ahaan ah uu ila dhacay waan gartay shilina waxa igaga dhacay miiskii waan gartay adigu waxaan ku dhahay ninkaas inaad argacdiye maxay wax uu ila haray naqtiba uu u dhaafay ma jirto waan gartay markaas nin aniga ay qaba iyo niman maalintii sabah hawshi galay walay waxa la igu yiri gurigu isagii baa lay keenay guriga baa la igu yiri waxa la igu raadiray aamus mar wal ahaan kasta baa lagu siinayaa een aamus oo hawshaas u yaray meel la gaarin cidna yana gaarin wixii mar wal ahaan kasta baa lagu siinayaa maxal maxay ula jeedaan wixii mar wal ahaan kasta lagu siinayaa mar wal ahaan kasta lagu siinayaa lagu qaldamay aamus inna u sheegay waan gartay een iyadoo ula jeedan xaal Soomaaligi waan gartay waan yaray markaas waan gartay 13 casho ka soo wareegtay 13 casho waan laygu soo noqo waan idina iman hadda waxa 13 koor baan ninkaygii waxay waxaan ku yiri maxaa dhacay arrintii aad igula balantay maxaa dhacay maadaama aad ii tabadeen adig iyo ninkii farxumeeyay oo aad tiraadeen waa lagu xaal marinayaa wixii mar walaa jirtay baan lagu siinayaa 13 casho aad iga maqnaydeen maxaa dhacay haa wuxuu igu yiri naanaba waa waxaad sheegaysa ninkii laga waayay dafir
وان قرتي مركا السالي صباح ايان انا بخير الدلام قعي وغيال الماضيان في الرضا يا ابي اشي ولا لا يبقى نتقي شان السباح مركا انا بخير الدلام فتتقو لصور احداعي وان قرتي مركا ولا لا انا حاجة وصاسي يقول علي وانا السباس een wa tahay in imika xaaladu een madama hawshu ay sida ahayd oo markii gudoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali arinta faraxumada een faraxumaynta uu kugu la kacay markii horena uu ku yiri shaqaan ku siinaya wax xafiiskiisa kugu yeeray ka bacdi arinta ay faraxumayn isu bedeshay een lagu yimi oo lagu yiri wixii ay mar walahayd baa lagu siinaya xaal baa lagu siinaya arinta hoos loo dhaqo hoos arinta aan arin hoosa laga dhigo oo yaan cid kale inoo ogaan oo aan lagu soo noqon ninkina uu hawshii dafiray maadaama aad shalay aad qeyra dhaan dirsatay oo aad dadkii la hadashay iminka xagee xaal maraya seebay wax yihiin hadda wiilashaas aan ku sheegay maanta ayaa ii yimid waraysi baa layga qaaday stationkana waa lay geeyay qoreena xitay boosay karoona waa lala socday cusbitaalka umbaa idiban oo aan aroorti la geynayo cusbitaalka baa ku dhiman aroorti lagu geynayo een marka een gudoomiye Cali Xuseen Soomaali isagu hadeer marka miyuuda firsan yahay inuu hawsha faldambiyeedka inuu geystay miyuuda firsan yahay afar ninkay qaba iyo nin wardiya waa iyo nin ay ilmaadeer iyo nin markii dambe uu leeyay yimi la socday afartan nin weeye saddexda nin oo kale waa markaanti saddexda nin oo kale waa markaanti waa gartay een saddexda nin oo isaga staffkiisa ilaaladiisa ahaa baa markaanti ku amiya maya waxa ay ninkay qaba iyo nin markii dambe oo raynimo u soo raacay waan gartay een iyo nin kale ilaaladiisa marka een hadal odagaaga meeyaa adiga waa ciidanka weeye ciidanka booliska weeye een airportka barameed odagaagu ciidanka booliska airportka barameed buu ka mid yahay haa muxuu marka een odagaagii marka hawsha miyaa ku kala tagteen haa waan ku kala tagnay badankan ku tagnay isagay sheegayna iskureen iyo waxa ku jiraa inaad erka ma dhigal karinayse nabaday hadii aad erka ku jiraa isla qadin isla raac waan gartay een faadumo hagaag een faadumo een cali faadumo cali saciid een walaal een maadaama dhibaato tahay oo lagu geystay arintaas een faldambiyeedka adigoo murwaa een arintan lagu la kacay maxaad codsanaysa een maadaama aad nala soo xiriirday haddana aad nala hadlaysid walaal oo gacan la xaqo qul islaamka wixii muslimna iyo hay'ad iyo dawlad wixii islaam oo wixii qaban kara oo dhan ayaan codsanayaa aan hoos jooga oo magan wahay waan gartay in hadii odayaal ku yimaadaan oo hawshaada ay damcaan inay hoos u dhameeyaan maadaama mar arintaas ay dhacday oo lagu yiri hoos baa lagu dhameeyaa hawsha loo dhameeynaa ayna socon weyday markala hadii lagu yimaado arintaas maxaad kale leedahay maya ma jirto walaal gacaliya odayaal arintaydu way dhaaftay xeer way dhaaftay tol way dhaaftay inta way gudaan oo qof islaam oo miskiilada oo dhibana abaan ahay waxa aan qeyra galaanta u tirsaday islaamka ilaahay ugu tirsaday ilaahay iyo ummadda aan u qaysaday cid aan ahayn aan isku soo wada duub oo dhacdadani ka dhacday degmada Baran ee gobolka Sanaag ayaa waxay tahay mid uu ku hadlay deegaanada gobolada Bariga Soomaaliland balse intaasi kadib maran xiriir dad badan isku dayneen la yeelana gudoomiye Cali Soomaali ayaa sanu suurtagelin xiriiradaasi